MHD YY Chokurya Chokurya Wankula Tadarmaya Chokurya Marka dadka tan waxaa jirta su'aasha ugu badan comment ha noqoto video ha noqoto oo la isoo weydiiyo kugu filan bahdil intaas ka xir laabto oo misna bayde wankula dardarmaya anige ha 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 u oynin kol horena kugu dangaarte kwaagu marto kugu ciyaarte kafiirso saaxiib mar kale midan oo kale saaxiib intay kugu dhici laheed السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيدين سلام صاحب ذي ميل كس أدونك أجوكتين وحاين الله وحايدين تاوى ناكسين ما أنت سأجيدا معنا وحان ديار وحاي سؤاله أعيدين كيسو ويديزين إن أعيدين كي جواب سأكتهين شالي فيديو مسو قلني صوت أو سو قلين ويبحك الماء إذن كأفيدو إيسو ديراي سؤالها ساو أروريو إذن كنا أعيدين كي جواب وفانتين رجنا مركا سؤالها إن تبضا وسو أروري مركا ما أنت أما قلبتا وحان ديار وحاي إن سؤاله هنا أعيدين كي جواب سؤالها دمان intay ku wajiraan moobilkay ku wajiraan su'aalaha qab video ahaan waay cod ma aha qoraal ma aha marka su'aashii soo weydiinay aan moobilkan ka fiirsana idinkan inta idin soo saara inta ka arki doontiin marka wax bayaana war idin gudaalinin su'aalaha aan gudgaleena qofka ugu horeeyo su'aashii soo weydiin alxamdulillah taala barakatim intay adin salaamayaan walaa kamel waxaan ku weydiinay su'aasha youtube marka soo gelisay mislaad heerkadna inta taaginta adka gaarisa maasant horta salaanta waxaan qaaday walaashay mashaallah horta youtube markaan aniga soo galay aan misdhaynin heerkan hadda aan joogo waa gaaray misdhaynin waan fahmi kartaa sababta qof macnaa oo garab haysinin oo qofna wax weydiinaynin waa ku adkaanay inaas degdeg ama si kaligiis asmeel ku gaar waa ku adkaanay marka ani ahaan misdhaynin heerkan ama degdegan oo hal sano dhameyn ah intan ku gaari kartaa misdhaynin hadana aad ugu faraxsanahay alxamdulillah marka su'aashaad ina heshaa umnaa macnaa heerkan aan gaari degdegan ma filnaynin laakiin waa ogeyna heerkan gaaray laakiin degdegan aan ku gaaray ma filnaynin wafaanta rajena su'aasha kale saaxib kamaal abdullah oo salaam aadi asxaabta team enjoya oo hore enjoya weyn nacas asxaabtiina galaba idin salaamaya waxaan ku weydiin lahaa saacana waqti ka faa'iideysanayo maxaa janaal kusoo gelin waa si riwaayado ama challenge of my saaxib horta waa ka qaaday salaanta sax horta baryahan inta badan jaalanji iyo ruwaayad waa ka mashquuli laakiin keyga haddii aadan ka arkin kiimaan aa ka arki kartaa ama key team enjoy mid ka mid ah ka arki kartaa ruwaayado ama jaalanjiyo marka macnaheeda maaha keyga haddaanan soo gelinin macnaha jaalanji aynan sameynin maa waa sameynuna laakiin jaalanada kale aan soo gelinin oo team enjoy ka mid ah waa faanta rajeena marka insha allah jaalanji afmaamaana shariif aa joogi insha allah waan sameyn doonaa waan soo wadnaa insha allah su'aashaa inaan kaga jawaabo umleena su'aasha xigta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu team enjoya waxay nii tahay ayaa wanaags anigoo ah nastaaxa jooga dalka airland waxayna leeyahay su'aal wakandid waad ka dhantihiin hadalkay ka gagafayaa keep going meel walba joogtaa waa nii jeclaa enjoya abada thank you walaashe waxay dhahday walaasheena macnaha su'aal waa ka dhantihiin waa ku salaamayna adigana aada umaadsan tahay su'aasha xigta assalaamu calaykum aad iyo aad ba ku salaama adiga saaxiibtada kamaan youtube kanaal ba leeyahay balse wax video ma soo gelinayna sababtoo ah video walba sameeyo uu xumaadaa soo su'aasheedu waxa waaye kolkii adigu aa youtube ku cusbadaad bilaabaysay siduu youtube kuhaa muu ku fududaa mise uu kugu adkaa waxaan rajaynayaa gabadhan waxa waaye gabar youtube-ka ku cusub waxay dhahday video kasta aan sameeyo waa iga xumaada ma soo geliyo sax waaye horta markii youtube aa ku cusub tahay ama kamera aa ku cusub tahay way adag tahay in video oo si caadi aa u hadasho ama si caadi dadka wax ugu soo jeedayso aad soo geliso waa adag tahay sababtoo ah video kasta aad dubto waxaas dhehe videoga amuu khaldan yahay videoga amuu saas yahay laakiin walaashay horta dadka dhan taas waa soo wada marin ani aa ijeedid waa soo mari laakiin waxaan ku leeyahay haddaa cabsato macnaha heerka arabta ma gaaraysa cabsida iska saar mar walbana ku dadaal in wax walba adiga aa sameys aa ku qanacsan tahay aana youtube dhex keeni karto markaas heer waa gaaray oo faanta rajeena marka su'aashaada jawaabteeda waa iga haystaa umleena macnaha ha cabsanin videoga aad duubta soo ididgaray kaana youtube-ka dadka waa ku baranaya markaas marka su'aasha xigta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan ku salaamay kamaal cabdul waxaan ku leeyahay horta boqolkiikii subscriber aad gaadhay hambalyo waxaan ka mid ah asxaabta dhowaan hawada kaasoo raacday ee channelkaaga hadda ku xidhan waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood labadaas su'aalood waxay noqonaysaa ta koowaad kamaalow ma jirtaa qof role model kuu ah amase dhinaca youtubernimada aad isleedahay halkuu gaaday ama rekordku qaraacay gaad tan labaad waxa weeyaan dowladda waddankaa joogta ama waddankaagii hooyo haddii lagu odhan lahaa maanta xil baa lagu biibayaa xil noocee ayaad qaban lahayd wasiirayaad noqon lahayd gudoomiye ma maayar yacni shaqo noocee ayaad qaban lahayd
aad baad mahadsantahay walaalkay in waan rajaynayaa su-aalahan inay kusoo gaadheen. Insha allahu tacaala aan idinka soo jawaabi doonto. Waxaan ku leeyahay keep going. Thank you so much. Asalaamu calaykum. Thank you walaashay, waa kaa qaasalaanta. Sidoo kale adigana waa ku salaama. Walaashayn, laba su-aal aad iska raacisay. Waxay dhahdi qof role model ku ah oo youtuber-ada aad kaga daysato ma jiraa? Iyo haddii waddanka lagu dhaho xil ka qabo xilkay qaban lahayd? Horta youtuber ahaan haddii loo qof oo role model ayaa aan ku daysado oo aan dhaho macnaha kan waddadaas mari mar ma jiro oo Soomaali ah, ma jiraa umlana. Laakiin waxaa jirto qof sis u dhaqmaayo macnaha aad ka helaysid, waa jiraakaas. Waxa waaye qof kale ma aha, qof aad wada taqaaniin waaye, Xasan Toob. Macnaha Xasan Toob markay idinahay wax kale ma aha, Xasan Toob waxa waaye ninkaas no face aa u jiran. Anigana waxaan jeclahay no facekaas. Macnaha no face markaad idinahay wax kale ma aha, meel kasta wax waa lagu duubaa ninkaas, gacanaa u taagay. Marka haddii Xasan Toob aan wax kaga deysanaya, waxaan kaga deysanaya keliya no facekaas. Waan fahantaynaa rajana. Su-aashaas jawaabteeda meesha ugu baxa. Su-aasha kale ay iweydiis waxay ahayd waddanka haddii lagu dhaho xil ka qabo, xilka jecaan leedna qabato. Horta aniga siyaasad saas muu kala kasaayay, laakiin waxaan ogahay haddii la idhaho xil qabo, waxaan dooran lahaa xil shacabka aan u qabanayo ku faraxsan. Macnaha wax shacabka ku farxaya markaan qabto. Ma jiraa horta xilkaas. Aniga kolay siyaasad saas ma ugu fiicniye, haddii aas jiro ha ay soo qora wixiis yahayna xilkaas magaciisana comment igu soo qor, markaasaan qabanaa. Ma fahanteen? Macnaha xil oo shacabka ka farxinayo. Macnaha xilkan ahaayo marnaba shacabka ay ka xanaaqaynin. Macnaha ay ka xanaaqan markaan leeyahay wax kasta haddiin sameeyo ay ka xanaaqaynin. Xilkaas magaciisa haddii kasaysid ama asdiro hoos igu soo qor. Waa fahanteen rajana walaashay. Adigana labadaa su-aal waa kaga jawaab mleena. Su-aasha xigto horeyso horta kow waxa waaye horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Social media si caan oo nakh kara tiktok waxaas tan oo labaasan waxa waaye youtube si caan oo nakh kara ziyaada tan oo sidaxaad wax waaye instagram-ka yacni dadku maxay cajabiyaan igu saacsaamun oksanaamaya. Okay walaalkay waa ka qaasilaan. Horta xarifkan su-aasha sidaan fiiriyay waxa waaye si caan u noqon karaa. Horta soomaalida waa kala nahay dad, waxaa jiro caanimo ordaayo iyo dad caanimada kasoo horjeedo. Xitaa soomaalida keliya maa, adduunka dhan hadaa fiiriso. Horta walaalkay jawaab fiican haddaan ku siisaa adiga caan ku noqon lahayd wax waaye dadka waxa ay samayn jirin inaad samayso. Tusaale ahaan soomaalida waxaa lagu bartay wax soomaalida lagu baranay inaad samayso oo adiga sharaftaada hoos u dhigayni. Wax macnaha adiga sharaftaada hoos u dhigayni markaan kuleeyahay wax kale ma aha, wax soomaalida ay xiiseeyaan oo iyaga ku cusub. Waa fahantaa rajeena. La imow kadib soomaalida aaday ku baranayaan, kadib meeshaa rabta ama caanka rabta waa noqone. Waa fahanta umleynaa saaxiibkay. Marka jawaabtooda waa haystaa umleynaa. Su-aasha xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad idin tahay wanaagsan team enjoy. Salaamaad walaalkay Kamaal Cabdul. Sidoo kaleeta enjoyadana ha ka reebin. Magacu waa Iqra Guwaad, waxaan joogaa caasimadda dalka Muqdisho. Hal su-aal aan ku weydiin lahaa, dambi ma kuu noqon karto sababtoo ah singalnimo dadka waxay u degdegaan inay ka baxaan. Marka su-aashaas waa i weydiisa wax macnaha dambi kaga soo gaaray fadi. Horta su-aashaada su-aal fiican waaye. Singalnimada insha allah on the way waaye, coming soon aan ka bixi rabaa fadi. Soo duceey adigana xoogaa. Inkastoo macnaha waa iska ogtahay macnaha haddii oo wax ku hagaag aa isdhahayso wax aa imaan karo mar walba, dhanka waalidka ha noqdo, dhanka oo shacabka ha noqdo, dhanka sab ha noqdo. Marka hal hadal aan ku dhihi lahaa walaashay, soo ducee mar dhow singalnimo waa ka baxaa insha allah. Waa fahantaa rajeena. Su-aashaada jawaabteedana waa iga haystaa. Su-aasha xigta. Waalaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa waaye Maryan, magaalada Nairobi kasoo qabtanaya. Su-aasheedu waxaa waaye ma jeclaan lahayd inta afar xaas isku guursatid? Oo ada afar xaas afar xaas waa iska raabi, laakiin Xuseen Suudaan ma iga yeelaayo. Haddii Xuseen Suudaan iga yeel lahaa afar xaas waa arusna intaasna kaftan waaye. Afar xaas horta qofka marba wax isku xisaabtamaa xaaskiisa aas qabo kow. Macnaha tusaale ahaan aniga gabadhaan guursaday, gabadhaas aan guursaday kow waaye. Gabadhaas hadday ogoleen gabar kale inaan ka daba keeno ma guursan karin, laakiin gabadhaas day ogoshahay inaan gabar kale ka daba keeno anigana aan awoodo waa guursanaa. Waa fahantaa rajeena. Su-aashaa jawaabteedana waa iga haystaa umleynaa. Su-aasha xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaama tim ijoya. Waxaa la rasu intaa wanaagsan Kamaal. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay hobbigaada maxay tahay, free time-kaada maxaa sameysaa, ma jiifataa, banooni miyaa dheeshaa, movie miyaa daawataa? Su-aashida labaad maxaa, English Premier League team kee taageertaa? Waana mahadsantay. Dhammaan waa salaamayaa wabiniyaasha, dabiniyaasha, nacasayaasha kulli waa salaamayaa. Thank you.
sidoo kale adigana enjoyyaasha zivaniyaasha nacsiyaasha kulli way ka qaadeen fanti. Laba su-aalaa iska raacsa umlana waxaa dhahday xilliga oo janiska ah haysto maxaa samaysaa iyo premier leaga kooxda taageertaa. Horta premier leaga waxaan taageeraa Arsenal, macnaha weligii waa taageeri jir, laakiin inkastoo macnaha ay xanaaq kugu dilayaan iyagana fanti. Su-aasha kale oo koowaad ay weydiis wax waayo xilliga faadiga ah maxaa samaysaa. Xilliga faadiga waxaan sameeya wax kale maaha, inta badan mobeelka soo qabsadaa meelaha oo social media intaan galo a wixii lasoo dhigdhiga iska fiirsada. su-aashaada jawaabteedana waa kaaga jawaab umlana. Su-aasha xigta. Asalaamu calaykum saaxaab Kamaal Cabdul, waa ku salaamay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aali Maxamed, kaana soo hadlay Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaqshid. Su-aashaa ku weydiinaya saaxaab waxay noqonaysaa kalarkaa jeceshahay inaad xirtid iyo cuntada noocaa jeceshahay inaad cuntid. Saaxaab, noo soo sheegno la wada. Horta waa kaa qaaday salaantaada. Kalarka aan jeclahay madow waaye, hadaba waa xirna ujeeda. Waxaa kuu soo hari cuntada. Cuntada aan jeclahay wax kale maaha ani. dadka inta badan McDonald, Texas iyo wax walba idil badan moogtahay, laakiin ani waxaan jeclahay wax kale maa bariis. Su-aashaada jawaabteeda waa iga haystaa. Su-aasha xigto. Asalaamu calaykum saaxiib sare Kamaal Cabdul, waa ku salaamay salaanka bacdi. Niyahow su-aasha ani aan ku weydiinayo waxay tahay maxay Soomaalida oo maxay toolay youtuberada maxay u gaari la'yihiin 1 million? Maxay tahay cilada haysata ma baartay? Mideeda kale dadka ku dhiirigelisay in maxay toola dhahdiin war gmail samaysta, qaabka gmailka loo sameeyo waa kana, saasa loo samaystaa dadka subscribe-ka qofku. Dadka annaga hadda social media waa nagu cusub yahay, social media badanaa ma naqaano, dadka soomaalida ma yaqaaniin daswaay sax. Marka waxaa jiro dad micnaha aan aqoonin ama dad bare aan haysan, dadka aan isku taxlujin oo youtuber-ka aadna ku fiirsaayo wax walba kaa fiirsaayo. Marka dadkaas ma weydiisay barta iyo waxaas ma dhahday, ma isku taxlujisaa iyana saas samaysma. Okay, horta su-aashaada laba waaye umlana. Mid koowaad oo dadka soomaalida 1 million subscribe maxay u gaari waayeen, iyo dadka adiga ma kula talisaa in oo gmail ay furtaan? Gmail horta easy waaye, waxaa ka wada umlana youtube inay furtaan ma kula talisaa? Su-aashaas waaye umlana. Horta soomaalideena horta inta badan 1 million qof soomaali heesta aan weligay ma arkin, macnaha luqad soomaali ku hadlayo weligay ma arkin oo 1 million heesto. Dad badan oo intaasoo dhowr sano youtube ku jira oo 1 million heesani way jiraan. Sababtan wax kale maan, waxaan umaleynaa luqadeena lahjada inay sawoyso, macnaha luqada aan ku hadalno soomaali waa anaga soomaali, inta badan dadka soomaali la ku hadasha. Laakiin haddaa u fiirso dadka ingiliishka ku hadlo ama ajaanibta milimaad waa dhaafeen. Sababtan wax kale maaha luqad international ku hadlooyin, laakiin anaga luqadeena local la fahanteen. Marka saas darteed aan ugaari weyn 1 million oo fanta rajana. Marka dadka ma kula taliya ani inay youtube furtaan? Walaahi horta qof kasta oo hami leh oo youtube rabo oo hami kale, mar walba ani waxaan jeclahay inaan caawiyo, aan bogaadiyo, aan dhaho youtube saas waaye, kanaan kaa caawin karaa, kanaan kaa caawin karaa, iyo wax walba aas igaga baahda inaan kaa caawiyo waa kaa caawin karaa. Asoo idhihiin xitaa anaab dhahayo kan iyo kan anaan kaa caawin karo. Oo fanta rajana. Marka su-aashaa jawaabteed intaas waaye, waana ku salaama mar labaad adigana. Su-aasha xigta. Salaamay qoyska Kamaal, dal walba adduunka aad ka joogtiin waxay idiin tahay wanaagsan. Halkaan ka weydiiyo su-aashan waxay tahay maanta, Kamaalow xalwadaada waa goormee? Xalwadaada goormaa cuneynaa? Marka aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Biis su-aasha xubnaha laba mar aan soo qaatay, saas ay tahayna waa iska ilaalinay su-aal laba marna soo qaato. Wax badanaan kasoo tagay oo isku eg, laakiin kan mar labaad ay soo laabatay, ma ogi sababta. Su-aashan horta mar badan ay igu soo laabatay, haddii loo luuqa, haddii loo public ahaan, si hadday adin kaga jawaabay noqonaya jawaabta. Macnaha soo duceeyan fanti, coming soon way on the way waaye, soo duceeyan insha allah. Adigana mar labaad aan ku salaamaa. Su-aashaada jawaabteed waa haystaa umlana. Su-aasha xigta. Abdul, markaad yareed maxaa jeclaan jirtay inoo sheegbo? xafada waxaas dhahay arrin kan, markii yareed maxaa jeclaan jirtay? Horta qof walba markiis yaryahay hobby as leeyahay ama wax oo macnaha as ku ciyaar as leeyahay, laakiin markiin yaraay ani horta saas ma xasuustay. Laakiin waxaan jeclahay umlana baskil wadow, macnaha baskil inaan wada aada u jeclahay markaan yaraa, ma fahantay? Waa kaga jawaab umlana su-aashaada. Marka su-aasha xigta. bismillah, awalan salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin wada salaamay sidaad u wada dhintihiinba walaal faniska reer Kamaal Cabdul, sidoo kale walaalaha enjoy meel walbad adduunkaga joogteen. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay aan wanaagsan. su-aasheeda iyo waxay tahay, Kamaalow maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad qabtid oon youtube ahayn, mise waxaad jeceshahay youtube-ka inaad heerka gaartid oo sii wadatid oo keliya koobnaatid, mise hadda ayay kuusii dheer tahay oo shaqo kale ayaad haysataa? Teeda kale waxaan rabo inaan kula saaxiibo, oon saaxiib kula noqdo. Maxaad ka leedahay inaan wada saaxiibo? micnaheeda saaxiibtinimo caadi ah,
waxaan ku rajaynayaa mar walba guul insha Allah. Walaalaha enjoy sida wada yihiin salaan iga gaarsiiyo insha Allah. Salmiirisayna igu salaan. Su'aashaydu waa intaas, waan ku mahadsantahay. Walaashay waa ka qaasalaanta, mar labaad adigana waa ku salaamaa. Labo su'aal ay weydiis, su'aasha koowaad oo ah shaqo aan YouTube ahayn ma haysaa? Macnaha shaqo YouTubernimada wax kale ma haysaa? Iyo tan ah Muqla Saaxiibi Karaa. Horta Muqla Saaxiibi Karaa ma i weydiin kartaas, ilaan sababtoo ah qoyskayga ka mid tahay. Marba haddaa i daawanaysato qoyskayga ka mid tahay, saas aan saaxiib ku nahay. Insha Allah kuley gabadhan hor ma ula sheekaysan aan umleyna. Kuley waa jeclahay aniga saa oo u jeceshahay inaan saaxiib ila noqoto, ka daran aan u jeclahay aniga saaxiib ila kula noqdo. Aadan umaadsantahay oo faanta rajana. Su'aashaada kale ah macnaha shaqo kale oo YouTube ahayn ma haysaa ama YouTubernimo ahayn ma haysaa? Shaqo kale badan waa hay markii hore oo YouTube aan ku soo biirayn bilaabay, laakiin waa isku keen waay macnaha. Waa isku keeni waaye inaan YouTube wado iyo shaqadan kale aan ka shaqeeyo, laakiin waxay noqotay in shaqadan kale aan iska dhaafo oo YouTube aan soo wareegsado. Mid kale YouTube aniga hami saas u dheer ma kaliye, sababtoo ah YouTube macnaha mustaqbal ma aha. Haddaa idin sheegaa mustaqbal maaha YouTube. Haddaa isdhaahdo YouTube mustaqbal waaye, waa kusoo lagu go'een faanteen. Aniga waxa ay qorsheysan kaliya intaan Malaysia joogo YouTube inaan ka dhex buuqo, laakiin mar haddaan Malaysia ka tago meeshaa raba ilaah ii qura aado YouTube meeshaas iga egyahay oo faanteen rajeyna. Walaashay adigana sidoo kale waa ku salaamaa, su'aashada jawaabteeda waa haystaa umleyna. Su'aasha xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waani salaam maalkas aad ka joogtiin taageeraha ku xiran Kamaal Cabdul. Waa anigoo ah Shaafic Ismaaciil Cabdullaahi, shaafa madridista oo ku nool caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Kamaal Cabdul, waxaan leeyahay YouTube kinta ku qoran saa ujeedin. Waxaan rabaa inaad igula taliso horumar ayaan ka rabaa YouTube-ka. Walaalkay waa ku salaama, YouTube-kiisa meesha subax baa aragteen. Waxaan rajeynaa in aa caawin doontiin idinkana. Qof haddiis YouTuber yahay, ani hal talaan siiyaa, talada aan siiyo wax kale maaha. Haddii aa rabto YouTube-kan ham inaad ka gaarto ama heer inaad ka gaarto, just video soo badi bas. Macnaha video aad soo duubaysa ha ahaadaan video ama muuqaal dadka soo jiidan karo, muuqaal qurux badan. Haddaadan awoodin muuqaal qurux badan, muuqaalkaa rabto soo duub, laakiin khasdi lahaado macnaha waxa ka sheekeeya muuqaalka. Waa faanta rajeyna. Marka muuqaal noocaas ah soo badi, kadib insha Allah horumar waa gaari doontaa YouTube. Waa faanta rajeyna. Marka su'aashaada jawaabteeda ku sii umleyna. Su'aasha xigta. Waan Islaam Team Enjoy meel kasta aad dunida joogtaan. Waxaan ilaahay waxay idin tahay wanaagsan meesha sida u gudbo su'aala la isweydiinaya, laba su'aal ayaan kaa weydiinayaa walaal. Su'aasha koowaad waa waxay Atriisha Baadi in weydiin idinku fiidiyos la sameynaa marka dabcan maxaa dhacay, ma dagaal baa jira, noo sheega arrintaas, waa la yaabanahay. Tan kalena waxaa iga badbatay su'aashayda lood Xuseen Suudaan, Xuseen Suudaan iyo noo ahaa walaal. Intaas ayaan su'aalahay uga baxay. Meel kasta aan Team Enjoy joogtiin waxaaleh waxay idin tahay wanaagsan. Horta walaashay waa ku salaama mar labaad. Su'aasha koowaad horta marar badan ayuu u soo laabay su'aashaas. Videogan oo su'aalaha lagu soo weydiinaya xitaa su'aalaha ugu badan aan umleyna su'aalahaas aa ka mid ahaayeen. Marka su'aashaas gadaal aan u dhigtay, laakiin walaashayna laba su'aal iska soo raacisay. Su'aasha koowaad oo gadaal aan u dhigtay jawaabteeda, iyo tan labaad oo ah Xuseen Suudaan maxaa ka wadaa. Qof walba enjoyadiisa magacaas u baxsadaa, laakiin ani enjoyadeeda a waxaa isku fahanay Xuseen Suudaan inaan dhaho macnaha anaa u baxsada faanteen. Magacaas kuley siis ugu bax haddaa idinkaga sheekeeyo waa macnaha su'aalaha aa ka baxayna macnaha waqtigaa dhammaanaya, laakiin Xuseen Suudaan qof kale ma ka wada, waxaan ka wadaa enjoydeeda. Waa faanteen rajana. Su'aashaada jawaabteeda hal habaan kaaga jawaabi, tan kalena dhammaadka ka arki doontaa insha Allah. Su'aasha xigto. Assalaamu calaykum Team Enjoy, meel kasta adduunka ku joogtiin salaamayaa. Magaciigu waa Maxamed Axmed Cismaan, waxaan joogaa magaalada Boldweyne. Halkan waxaan su'aasha koowaad ugu dirayaa Kamaal Cabdul. Kamaal, walaal xaqdiilaa abkaad ku itiris fidiyoshan abkaas magaciisa horo. Su'aasha labaad waxaa weydinaa enjoyaa haween enjoy saaxiib, waxaan ku dhiigaa arooskaada goormo dhacaya insha Allah. Aan malaynaya laba su'aal. Walaalkay laba su'aalaasna weydiiyey. Su'aasha koowaad oo ah abkee video ku dhid gareysaa? Horta aniga ab ahaan aan video ku dhid gareeyo laba ab waaye, inta badan laba ab baan ku dhid gareeyaa. Laptop haddii loo waxaan ku dhid gareeyaa Final Cut Pro. Mobile haddii loo waxaan ku dhid gareeyaa iMovie ama Video Lab. Waa faanta rajeyna. Su'aasha kale aas weydiiyey waxa waaye enjoy arooskiisa goormo waaye? Enjoy arooskiisa waa dhacay, laakiin zabtiisa inaan cunnaa dhiman. Zabtiisa as hadda ma joogo, waa soo qaban lahaa in joogi lahaa, laakiin videoga macnaha fariin ugu diraa asigana. Enjoy waxaan ku leeyahay brada, haddii macnaha anaga naqancinay macnaha enjoy naga dhigin. Haddii oo aroos aa gashid ama enjoy aa gashid dabaalnim waa infanti. Marka kow enjoy naga dhig anaga, kadib aa enjoy kari kartaa. Waa faanta rajeyna. Marka su'aashaada jawaabteed adigana waa haystaa umleyna brada. Su'aasha xigto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamay walaal Kamaal Cabdul Team Enjoy oo dhan. Salaan kadib waxaan rabaa inaan ku weydiiyo galabta
هير نوع عربته انا كغرت يوتيوب هورتا باكا قاسلانت برادر كيغا ان يوتيوب هيرك عربي نانكا غار هورتا يوتيوب ان مقدهاي هيركن هيركن ربا كلي اني يوتيوب بحان كوجير ربا انت ماليزي جو وفانتا رجينا مركي ماليزي كتو هيرك الاهو هيركن ان جو ام هيركن كسي سري ان جو اما هير دحدحات ان غارو مركي ماليزي كتغا ان شاء الله يوتيوب هربا غبي هام بان ان جوجي وفانتا رجينا اديغن برادر هورمر وانا كورجينا مركي سؤالش جوابته باي هيستا سؤالش حقتو سابت ايميل كاست ادبن جوجتو ان سلايم ان غازكرافت قادر وسو الله ما يلين مخرجو waxaan ilaahay waxay idin tahay oo wanaagsan kamaal abdullah abdiin su'aal ah adiga baraanki waa lagu sameeyay imaz fini waa lagu sameeyay maaha waa lagu sameeyay nitin waa lagu sameeyay awz waa lagu sameeyay lahad macaluu u sameeyay ilaahay indoya taas igu soo jawaab barada su'aashas ayaan ku weydiiyay sidoo kale baraada adigan horta enjoy ilaaliskiisa badan markaad indhaha wax waayo markii sheek noo kale aada imaadaba waa kaa shakinaa cameras raadinaa laakiin insha allah enjoy baranka waxaan soo wadaa aska shakin doonin kaasna ma la sheegaayo kolley haddii sheego xitaa haddii dhow enjoy baranka aan soo wadaa ma fahmi karo sababtoo ah baranka weligiis lagu fikirin waa in la sameeyo oo faanta rajeyna haddana marow intinaa ka sheegay kaas waa arki doontiin insha allah marka su'aasha jawaabteedu waa haysta oo ku salaama mar rabaad مركز عايش حقت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا الكمال وانكم سلامه ولا القاليه ولا الهرت اني سؤالكم ويدينايو اني وحن وتا عصي ولا المعان وان اوغه برنامج كاينه تهي سؤال ويدين اني ان بدل عصي كو صدرسدي ولا المعان عصي اس وحي تهي محاوي يوتيوبر عصب وهدا سو بخايا ايان اهي وحانا ولي محاوي يوتيوبر كلا وحان كلا دوبنهي محاوي يوتيوب كا ايدين كا يرغن ان كا هله هرتا ان ان فورتو يوتيوب حتا rajadii dum ah yaan youtube een video waa go'lo video way umlana kan kala sugo youtube xitaa rajadii dum ah yaan youtube furto marka ininka inin arkay waxa maxaa waaye oo igu awoormay geesinimo aan youtube aan ku furto insha allah marka walaal macaan waxaan rabaa inaad garab isiiso garabka adaa kaaga baahanay walaal macaan insha allah iga farxi adna allah waka farxina insha allah adiga her waa gaartay walaalkaaga her la ogolaa insha allah adigana insha allah waxa ilaahay kaaga barina inuu maxaa waa heerkan ka sii weyn ku gaarsiyo thank you walaalkay khali en horta maahir ade yes oo ku salaama en horta masha allah aada u faraxsanahay ina anaga team enjoy ahaan dhirigeli naga hesho a youtube foto aada u faraxsanahay en horta wiilkan youtube kiisa maahir ade aan qoray meesha soo saari insha allah description kan soo dhiga description waxaan ku soo qoraa walaalkayna maahir ka farxi waa kan youtube kiisa aan soo qoraa linkigaas ku soo dhufo subscribe ku saar qofaan tarjena marka walaalkay maahir adigaan sidoo kale hormar waana ku rajena intaana ka salaama ma fahanti marka su'aash kale assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh daawada ilaahantii maal baadunka ka joogta waa anigu ahla bulka youtube jalka daawanaysiina waa kamaal abdul ee su'aasha kamaal abdul diray waxay tahay kamaal abdul ee saaxiib macan marka laga soo tago talentiga aad leedahay youtube ka ma jira talent kale aad leedahay haduu jiro waxa ka codsanayna inaad noo sheegto waxa ka wada talentiga oo youtube marka laga soo tago ma leedahay xirfad kale ta ku qorsoon haddii xirfadaas ay jirto su'aasha ku soo diiye jawaab baan insha allah een walaalkeen waxa dhahay xirfad ama talent kale oo youtube aan maleedahay horta aniga hadaan ku dhaho talentigaas iyo talentigaas aan leeyahay waxa laga yaabaa inaad hadalkay u aragtaa inaan idin faanay amal laakin runta waxa ay horta aniga inta badan waxaan u gacan qaadaa macna waxaan u gacan qaadaa wax kale ma wax hadii aanan ka seenay xitaa oo mar aan madax gashto waxaas ilaa meesha ugu dambeysa aanan geynin magaaro tusaale waxaa kugu filan youtube markii soo galay aniga qof miiga caawinin qof wax mii sheegin anaan ka seenin aan soo galay haddana waa ujeedaan youtubekeyga anaa samaystay anaa wax walba samaystay anaa wax walba samaysto marka taasaa macnaha caddeyn idin ah waa faantina jena wax walba aan gacan u qaado waa u qaadan yihin hadalkaasna ani ma dhihi macnaha hadda ka hor wiil famil aan nahay oo fatax ataal lahay afgoo joogo aa waxaas dhahay kamaal horta waa kuleyaa adi sababta aan kuleyaa wax kale maaas dhahay wax walba oo gacan aa u qaado ilaa macnaha meesha ugu sareysa aa ugarad magaharto horta an taas miis ogeen markii asi ii sheegay waa fikiri waxaan dhahay sax waay macquul waay ilan ayaamahaas waxaa la xiseyn jiray eight ball kan mobilka waa taqaanina omleyna jugjug la siinaa iyo snapchat marka snapchat waxaan sameyn jiray videoyo oo hindihindiya sameyn jiray dad badan ay ugusoo xirmeen marka taasaas la yaabanaa midda kale aas la yaabanaa waxa waaye eight ballka waxa waaye qofka ugu lacagta badan heesto aniga ah markaasaan ogaaday marka in macnaha wax walba aa u gacan qaado inaan ka dhabayn karo oo faantana jana adigana aataa ama adfataax aataa intaan ka salaama brada all the way from afgoes jooga marka baraada waxaan ku leeyahay hadalkaaga haddaan arkooya macnaha ana waxaa umlaynaa in dhiirigelin inay ka ahayd laakiin inay run ka ahayd haddaan arkooya mar labaad iyo mar kunaad baa ku salaama adigana barada su'aalaha intaas aa kusoo googobeynaa marka
dadka dhan waxaa jirta su'aasha ugu badan comment hanoqoto video hanoqoto oo la isa weydiiyey. Videoyadaas waa soo qaadan hadaan dhowr waqtiga dhamaanayo. Videoyadaas waxaan rabaa hal video labo video inaan kasoo qaato kadib aan ka jawaabo. Waa fantaana jeena sababta oo kale hartee maxaa way Nurdiin KL iyo Trish Badio ninka la dhahay Nurdiin ninka waxaa eeday dad saaxiibo ah haduu guursaday macnaha ma isdagaasheen ma sawaa iniga tiim Joy iyo tiim kale kacanaa kala kicis maxay nigu kala dhacay xaggee ka aadeen walaal aadig iyo tiim kale kicis Adrish Badi iyo Nurdiin KL waxay idinka dhaxeeyaa ma khilaaf idinka dhaxeeyaa inta badan su'aalaha isoo weydiinay taas waa marka dadku xamleena jawaab inay sugaayaan su'aalahan horta marar badan aan isoo weydiin laakiin xoogaa waqti ku haboon aan ka jawaab aweysnaa laakiin hadda waqtiga ku haboona aan ka jawaab karo su'aashaas hadda waa umleena su'aashaas intaana idinkaga jawaabin waxaan jecelahay Nurdiin naftirkiis inaan waco oo as idinkaga jawaabo su'aashaas marka hadda nambarkiisan waca su'aashaas asan weydiinaa asi waxa idinkaga jawaabo aan arkinaan fante waa kan Nurdiin in the building waa ujeedaa umleena Your outgoing call has been barred. Waa ilo lacag ma wajirtay macna. Hadii saas ay noqoto waxay noqonay macna su'aasha ina aan idin kaga jawaabo. Yes. Horta saa ogtihiin Nurdiin walaalkay waay marna saaxibkay waay waanin aad ay isugu dheernahay. Su'aashaasna xaq waa u leedihiin maadaam baryahan ay isku keen weeyseen ina ay weydiisaan. Marka idin leeyahay baryahan maadaam isku keen weeyseen ina ay weydiisaan xaq waa u leedihiin wax kala maaha. En dad ay isku keen barteen waay. Macnaha inaan video la sameeyno wax kas isla duubno challenge soo sameeyo. Waa wax aad iskeen barteen laakiin waxaan idin sheegaa wax xumaan ama wax khilaaf inuusan dhexdeen ku jirin laakiin ninka saaxiibka ah noloshiisa ay isbeddel ku imaaday macnaha noloshiisa isbeddel ku imaaday markaa inaa wax kala maaha qof markiis guursado iyo qof markiis iskaabul yahay macnaha isku wada mari karaan tusaale isku wada mari karaan markaa inaa wax kala maaha iskaabulo iyo waxaan u kala baxnay qof haas leh anagana team enjoy ahaan ma sameyn karno dad isqabo inaan gurigooda tagno oo barnaamijkii hore iyo jaranjadii hore aan ku sameyno hoga waan la ficnaan weysi marka isbeddelkaas oo ah guurka uu guursaday walaalkeena ayaa nolosheena hore saameyn ku yeeshay macnaha aragtidii hore aan noqoto jaalanjeedii hore aan noqoto ayaa saameyn ku yeeshay macnaha guurka uu guursaday aniga ahaan hadda idin la hadlayo ka kamaal ahaan waxa dhici karto bari markaan guursaday YouTube inaan isaga dhaxbaxo sababta uu dhaxbaxayna wax kale maaha inta badan qofka markuu guursaday noloshiisa private ay u badanee marka waxyaabo private loogu talagalay inaan public keento hoga wax laga fiican yahay waaye marka hadalkayga iyo jawaabteeda intaas aan kusoo koobaa wabillaahi tawfiq insha allah jawaabihiin dhan inaa iga haystaan aan umleyna marka videogan waa ku dheeraaday aan umleyna inaan saas ugu dheeraanayo niidii magu jirin ama marajeynin inaan saas ugu dheeraanayo ugu dambeyn waxaa soo gaaray gabagabada waana ku maasantiin maadaama muuqaalkan dhammaystiran muuqaalkan muuqaalka xigeenta kulan waxay gatayna bashbash iyo barwaaqi caafimaad insha allah bye bye